dadka maxaan ku dhahay galadka way ka hadleen waa run xeerkaas waxba ma ka qaldanaa markii horena wasaaradda diinta uu qaafto roob kumay lahayn ha yeeshee suurkan waxaa ku yaalla wax kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamku waa baatil sidaa daraaddeed ama xeerka ha la ansixiyo ama madaxweyne ha saxiixo haddii uu ka hor yimaado shareecada islaamka otomaatikal hasidaasu maxaa ku dhahdaa ay ku buraya ama wax looga bedelay madaxweynaha somalilan markii uu arkay buuqan ka dhashay xeerka wuxuu runtii go-aansaday shacabkuna ugu sheegay isagoo runtii wasaaraddii u igmanayd arrimaha diinta u marinaya in xeerka dib loogu noqdo amendmentna lagu sameeyo wasaaradda awqaaftuna ay noqoto onboard ama liidka ay qaadato hadda gacanta lagu haya garyaqaanka guud maxaan ku dhahdaayey iyo xeerlaaliyaha iyo maxaan ku dhahdaayey culamo ka tirsan wasaaradda diinta ee awqaafta ayaa u fadhido iminka kulankii lixaad ba iminka qabteen waxaan rabnaa insha allahu tacaala in wixii ku jira xeerkaasi laga saaro shareecadana la waafajiyo xeer shareecada islaamku ogoshahay oo inanteenna lagu ilaalinayo in maxaan ku dhahda soo baxo misla ka way jirtaa waxaa jira buunbuuniyo badan baa jirta lagu sameeyey maxaan ku dhahdaayey xeer wax badan in laga sheegay baa jirta waxaa ka mid ah qodobkan inantii sheegaysa ee ah haddii odaygu dee salaamtiisu ay gacan kaga dhacdo iyadoona ogolayn in odayga kabal geeni kuma jirtaas kuma jirto meel sababtoo ah wax waxaa jirta inaga dhaqan ahaan inaan aqbali karin baa dee jirta laakiin waxyaalo badan oo qaldan baa ku jiray xitaa af soomaaliga qaab ugu qoran yahay baad moodaa in wax badan ka qaldanaayo laakiin insha allahu tacaala waa hawshaasi dhowaan waxaan u gudbin doonaa ka wasaarad ahaan madaxweynaha madaxweynaha u gudbin doona maxaan ku dhahdaa baarlamaanka ka codsan doona in dib ay u fariistaan kadibna amendment lagu sameeyo sidaan xeerkii ku hirga laakiin lama laalin xeerka marka taana taasay runtii ka mid ahay su-aasha kale ee labada hablood